بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أرديدا ملك استوى جوكتاني وقت كاستوعات نلا سعطان ومركلة يا معني سليمان حسن ديرية يا عشرة دني إنجليش جرامركا إذا كي يمنع كلية دل بروفيشنال كوليج كنت على مجال ده هرجيسا دمان وحلو جيسيني يا أرديدا جعل برشة إنجليش ككمبيوتر كيا أكاونتينج إن كلية دل بروفيشنال كوليج قاعدنا يسا كلاسيس عصب أو سجوجرة أونلاين يا أوفلاين لبضبع هدي أطربتو وات إيمان كرتا كلية ده وحيكوت على مجال ده هرجيسة سوق هوسة شركة ده تلسوم قيرية ده قيبت هذا وقوي فوق إنا أفدين له دل وناجي قيبت هذا سدحات أيو كي على كلية ده هدي أطربتو إنا أكبر تهاب أونلاين أديجو جوجو جوجا أما حفيز كاجا ملك است يا وقت كستنا يدنا وات هليسا هدي أطربتو إنا ديوان جريسو لا سو حرير نمبر هذا شاشة ده كاجا موضة وحن سيجارو وجيسين يا أردي كست أو بلوة أو أونلاين دوني إنه إنجليش كوبرتو إني نسيني إن كورس فري أو أفر بلوت صعنة يا أو لوجر دي سيا هذا الكوريستا أخرس كيا جرامر كا كلية واحد إسكو ديوان جلين دونتا إن شاء الله دو إلى هذا شن إيو ثمان دولار أيات هي إسكو ديوان جلين دونتا واي إن إنجليش جرامر وحن مرين تنسيس تنسيدي عشر كان عشر كي كهري وحن نكجا هذا الناي هردعة تنسيدا وحن نكشاج ناي إن أي جرام وحلا ده سبجكت أو أفر سماية فيب أو أفعل كي objective oo ah falagu sameeyo iyo complement oo aan ku sheegney sifay wuxuu sifaynayaa mar walba subjectiga maanta waxaan galeynaa darsigeena lesson 2 darsigeena labaad present continuous ayaa la raadaa wa taniska ugu horeeya waxaad kala ku magacaabi kartaa dad rabtid present progressive waxaad ku magacaabi kartaa present progressive haddii aad rabtid noo hadii kartaa present continuous labada magacba waa loo yaqaan marka taniskan shaqadiisu waa maxay waxuu ka hadlaa waxa dhacaya marka aad rabto inaad ka hadasho waxa dhacaya process aad u baahan tahay inaad marto waa inaad maskaxdaada gelisaa present continuous tense inaad adeegsato tusaale anigu hadda waxaan sharxayaa adigu waad i dhageysanaysa iyagu way ciyaarayaan waxa soo dhan ficilkaas wuxuu muujinayaa present continuous oo ah waxa hadda soconaya magaca kalena wuxuu noqonayaa present progressive marka hore waxaanu baranaynaa waa maxay present continuous tense taas waa inaanu qabanaa present continuous tense is used waxa loo isticmaalaa for an action ficil baa loo isticmaalaa which is ficilkaasoo taking place dhacaya at the time xilliga of speaking la hadlayo present continuous tense is used for an action waxa loo isticmaalaa ficil which is taking place kaasoo dhacaya at the time of speaking waqtiga la hadlayo hadii la rabo marmar macallimiintu way fudayaan waxay yiraahdaan present continuous tense is used waxaa loo isticmaalaa for an action ficil which is happening now kaasoo hadda dhacaya laakiin grammar ahaan iyo xeer ahaan qeexmadiisu waa tan okay example tusaale I am anigu learning waxaan baranayaa english english ayaan baranayaa goormeed baranaysaa ficilku waa goorma now waa hadda I am learning english now anigu hadda ayaan ingiliishi baranayaa waxaanad ka hadlaysa waa waxa hadda dhacaya okay waxaan sheegnay marka present continuous tense in loo isticmaalo waxa hadda dhacaya okay si aad u dhisto marka oo aad u sameeyso waxa hadda dhacaya maxaa loo baahan yahay formula qaacidadana loo baahan yahay si fiican u fiirso formuladaas aad maskaxdaada ku qabanaysaa marka hore waxaad keenaysaa subject horaan u soo sheegnay waa falsameeyihi ayaad keenaysaa plus waxaad ku daraysaa هدو أم قاتا أمسي هدو إس قاتا إسي هدو آر قاتنا آرسي إلا وينو نقانا آيدو أم قاتا نيسا هي يشي يئدنا إسي قاتا نيا يو يوي يدينا آر أي قاتا نيا مركا هران أغو سو براني فيب تو بي جيني بلاس وحاد كود دريسا مين فيب أو أه فعل كأسال أهان سيدا أو كودش معنا فعل كأسال لبدلين أو أسال كيسي سيدا أسال كيسي لرادا مين فيب main verb ayaad ku daraysaa plus dabadeed waxaad sii raacinaysaa main verbka ing ing ayaad ku daraysaa maxaa laga wadaa go waa main verb ing markaan ku daro maxay noqonaysaa going speak waa main verb ing markaan ku daro maxay noqonaysaa speaking learn waa main verb ing markaan ku daro maxay noqonaysaa learning okay mujeeda explain waa main verb ing markaan ku daro maxay noqonaysaa explaining write waa verb ki ing markaan ku daro maxay noqonaysaa writing marka waxaa lagu yiri main verb ficilkii oo lagu daray ing plus kadib ayaad waxaad keenaysaa object oo ah wuxuu falka ku dhacay
object waa maxay waa wixii falka lagu sameeyay kadibna waqtiga waad sheegi kartaa now adverb of time waad ku dari kartaa now haddaad rabtana waad ka tagi kartaa at the moment waad dhigi kartaa right now waad dhigi kartaa si aad u muujiso waxaasi inay hadda yihiin laakiin looma baahnaba waqti in la raaciyo mar haddaad intan isdaba dhigto waxa la fahmayaa inaad ka hadlayso wax hadda dhacaya tusaale example I am anigu cleaning waxaan nadiifinayaa the house gurigii ayaan nadiifinayaa aydu waa maxay waa subject waa cidii falka sameeyneysa plus waxaan ku daray am ayaan ku daro am ay qaadataa plus waxaan ku daray main verb oo ah clean waa main verbki plus waxaan raaciyay ing maxay noqotay cleaning ayay noqotay the house na maxay noqonaysaa object ayay noqonaysaa halkaas waxa ka soo baxay جملة فائدة له إسلام مركز نموجين إيسا وحدة دعاية ها إزداد دجنين لغدن لغدا دي ماهن سيد دقن أهضر I am cleaning the house أنيهو وحان نظيفين يا قرغي أديغو كفيرسان يا سبجكتيكي أم إس آر متكوت كدر كدب فعل كي كان كدب آي إن جي كدر كدب نو أبجكتيكي كان ووح إس كفضوت تسالها لبعض هي إس إساغو driving وحو كحين يا a car gaaribu ka haynaya formuladii uu weeyaan he waa maxay waa subjectigi maxay qaadatay is ayaan ku daray drive waa maxay waa main verbki maxaan ku daray ing oo maxay noqotay driving a car na waa maxay waa objectigi maxaa ka soo baxay halka he is driving isagu wuxuu ka haynaya a car gaaribu ka haynaya tusaalaha saddexaad they are iyagu making waxay sameynayaan practice ayay sameynayaan they waa maxay waa subjectigi are ayay qaadatay make waa main verbki ing na waa ku daray waxay noqotay making practice na waa objectigi marka adigoo isdajinaya si aad uga hadasho wax hadda dhacaya waa inaad formuladaas maskaxdaada ku qabato haddaad ku qabatana marka aad hadlayso adigoo degan isku xirxir si hadalkaagi loo fahmo adigoon isboobsiinin okay luuqad labaad marka aad baranayso xeerkeeda waxaa ka mid ah inaad si degan u hadasho si lagu fahmo adigana aad wax u fahanto marka formuladana muhiim ah inaad maskaxda ku qabato formulada oo ah subject plus am is are plus main verb plus ing plus object intaas maskaxda ku qabo markaad hadlaysidna intaas uu isku xirxir si uu hadalkaagi u noqdo wax hadda dhacaya waxaan filayaa inaad darsigan ila fahanteen darsiga ku xiga ayaynu ku sharaxi doonaa sida loo sameynayo diidmada su'aasha iyo diidmada waa macalin Saleeban Xasan Diire oo idin leh casharka subscribe saar لايك waa muhiim si uu dad badan u gaaro sheerka isna sidoo kale waa muhiim beelka furo si mar walba darsiga ka soo burqanaya kulliyada Dal Professional College ee uu ku soo gaaro waa macalin Saleeban Xasan Diire oo idin leh salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh